maanta waxaanu kormeer ku soo marnay bariga degmada Laascaano anagoo ka soo bilownay Kambara Tukaraq Higlo intaba waanu marnay imi waxaanu ku sugannahay magaalada Kambara oo aanu ugu soo damaysiinay alxamdulillaah inta wax ka socota kaar qaadashadii bulshada waxaanu ku wacyigelinaynaa ama aanu u sheegaynaa inay saddexda maalmood ka faa'iideystaan kaarka qaataan qof kasti oo kaarkiisa ku dadaalo inaan waqti uu ka dhicin si hadhowdii uu ugu codayo qofkii uu dooni lahaa. Kaar badan baa yaalla, si fiican baa laysu diiwaangeliyey, si fiican baa bulshadu markii hore diiwaangelintiisu abaabushay. Iminkana waxaan doonaynaa inay kaarka qaataan oo aan kaarka dib loogala noqon. Waxaanu kaloo ku wacyigelinaynaa in haddii ayba dhacdo in dad haraay ay soo noqdaan in degmada Laascaano ay 17 insha Allah sii oolaan doonto taana waqti dheeriya ciddii xilligaas soo gaari kari weyday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa ciidamada qaranka oo nabadgelyada sugaya oo meel kasta u heeganka, iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa bulshada iyo maamulka gobolka oo mar kasta heegan u ah inay nagala shaqeeyaaniin arrimahan aanu wadno oo ah doorashooyinka, diiwaangelinta iyo kaar qaadashadaba. Aad baan ugu mahadcelinayaa gobolka Sool iyo Sanaag iyo meel walba in maxay ahayd tooy aad ogaato qofka kaarka haystaa maanta weliba way isku lamaan tahay tii deegaanka iyo tii wakiilada isku lamaan laba cod baad leedahay inaad jirtana markaas baa la ogaanayaa aad qof tahay markaasaadna mustaqbalkaagii dooran kartaa oo aad odhan kartaa anigu qofkaasaan ugu ridayaa haddii allaba qadarkeeda leeyahay markaa in kaarkii uu kaa haro oo sidii aad ugu dadaasheen inaad kaarka qaadataan oo qaarkiin idinkoo dadaalaya ay dhabal idinku noqoto oo idinka gubteen in maantana kaarkii aad qaadataan weliba kii 16-ka waa yaallaa wixii haraa ka ahaa kii hadda dambeeyana waa yaallaa marka waxaanu idin leenahay oo aan aad idin xusuusinaynaa dadweynow inaad maxay ahayta kaarka qaadataan waxaanu kaloo idinka biirinaa wax shaki la yidhaahdo oo yacni ah komishanku waa la dhaariyey dhallinyaradana waa la dhaariyey hadda hawsha gacanta ku haysa komishanku wuxuu mas-uul ka yahay haddii allaba qadarkeeda leeyahay habsamaha socodka doorashada iyo haddii allaba qadarkeeda leeyahay hadhowto garqaadkeeda iyo wax walba sidii loogu talagalay inuu dhacaan maanta waa maalin weyn kolley dadweynaheena waxaa ka muuqda bisayl badan waxaa soo marnay goobo fara badan oo Tukaraq ay ugu koonayso Higla Caanood Qudhacdheero Dalyare iyo Gambare runtii goobahaasba runtii suucan bay diiwaangelintu ama kaar qaadashadu uga socotay dadkeenna runtii bisayl badan baa ka muuqda waxaan leeyahay maanta waxaad haystaan waqti yar muddo aada u yar baad haysataan laba cilma isha idin hadhay maanta maalintu waa tagtay biri iyo saa dambe inta ayna ka faa'iidaystaan oo kaarka qaataan kuna dadaashaa inaan kaarid ka noqon go'aanka si aad u yeelataan oo ku wax go'aamiya idinku aad ka mid noqotaan waxaad ogaataan ninkii kaarka qaataa inuu ka mid noqonayo dadka wax go'aamiya dadka loo imaanayo beritu wax la weydiinayo cidda codsiyadu u imaanayso talada dalka ragga madaxda ka noqonaya xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka u socdaaba cidda wax u tarasa taladooda gacanta ku haysa waa ninkii kaarka qaata qofkii iska sixday aan kaarka qaadan waxaad ogataa adoo taladii ilaahay ku siiyey oo isdiiwaangeliyey oo kaarkaagi yaallo ayaad haddana aad ugu sareebtay marka ilaa man abaa qofkii isreeba mooye dadkiina taasan ka codsanayna kaarka qaataan.